lamaha kala duwan oo ka kooban yahay baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxaa la dhigay agabka loogu talagalay in laga hortago xanuunka coronavirus ee xagga nadaafadda, iyadoona la bilaabay sidii loogu wacyigelin lahaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya baanka qaybihiisa kala duwan ee Somaliland sidii cudurkaas ay iskaga ilaalin lahaayeen, sidoo kalena ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadka. Waxaana wacyigelintaas soo horkacayay guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Waxaana shaqaalaha kala duwan ee baanka dhexe ee Somaliland lagu waaniyay markastay lacag tiriyaan inay ku farxashaan saabuun iyo biyo si ay iskaga ilaaliyaan cudurkaasi. Waxaana halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan. Halka waxaan ugu nimi guddoomiyaha iyo aniga iyo shaqaalaha bankiga dhexaba hawl ah wacyigelinta. waxaanu sukaanay wax yar oo kulley fari ku tiriso dadku maaragtay ma lagu gaari kare inaanu tabaruc ka geysano xagga maadaama lacagtu tahay wax meel dad badan soo taabteen, khatarteedana ay leedahay inaanu anagu tusno oo xoogaa aanu dhiibno. Laakiin waxaan ururka ka doonaynaa in iyagu wacyigelinta inta u harsan ay dhammaystiraan. Dhanka kale, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo sii wada wacyigelinta dhanka caafimaadka ee lagaga hortagay cudurka coronavirus ayaa sarifleyaasha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa u qaybiyey qalabka la gashada gacmaha iyo kuwa afka lagu dabooshiyo sanka loogu talagalay in layskaga ilaaliyo cudurkaasi. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid a sarifleyaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo uu nagu soo booqday guddoomiyihii baanka agaasimihii iyo tiimka hogaaminayo. Wacyigelinta la wadaa waxa weeyaan haddaanu nahay sarifleyaasha Somaliland ururka wadajir iyo baanka, waxaa naga dhexeeya waa shilinka Somaliland. Runtii farxad waxaa noo ah maanta inay agab ay nagu soo caawiyeen ay ka kooban yihiin qalabkan afka layskaga xidhiyo ka gacmaha, kuwii fara halka ahaa. Runtii waxay ka turjumaysaa guddoomiyuhu uuna u damqado baahdiisa sarifleyaasha, taasoo uu eegayo yacnii xaaladdan xanuunka Ilaahay inoomu keena ah wacyigelinta inaanu ka hortaga ah in ah hal mitiraha laysu jirsado. Ninka sarifluhu waxa weeyaan jeermiska halkay lacagtu ka bilaabato inuu qofku markuu qaadanayo lacagta shilinka Somaliland inuu farxasho, markuu bixinayaan inuu farxasho, inuu sankiisa iyo afkiisa ka ilaaliyo gacanta, inuu gacmaha uu ku gashado golofiska. Dhankiisa, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa isna halkaas ka hadlay. waxaan marka hore u mahadnaqaya Ilaahay oo Somaliland ka duway cudurka halista ah. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu inagu sii wado. Maanta waxaan nahay baankiga dhexe guddidii ka hortaga cudurka COVID-19. waxaanu joognaa suuqa Waqda, waxaanu ugu soo dhoweeyey, waanu la joognaa guddida sarifleyaasha ee ururka wadajir iyo guddoomiyahoodii barkada cofiyey oo xafiiskiisana hor joogno. Ujeeddada aanu halkan u nahay maanta waxa weeyaan wacyigelin in aanu u qaybino sarifleyaasha qalabkan laga hortago COVID-19 oo ah maskis kan afka la gashado iyo gloves gacmaha lagu xidho. lacagtu waxay tahay waxyaabaha runtii faafiya cudurkan Ilaahay inooma keena ah oo gacmaha badanaysa beddelaya ayaa laga yaabaa inuu dhibaato keento. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.